واي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشرين إني في سيس كها كارنت إلكتريسيتي 10 كيلومتر ناض. وحين كوجل يجرني قيبها سيفتي كا أما سيفتي ديفايسيس كا. وحين ما بتبعد الله يستعمله. وحين سواق هذا الناي سويتش كي يو فيوز كي يو سيركيت بريكرز كا. وحين نادنا إيرث واير كا. أوكي. إيرث واير كو يسوقنا وقيب بلابات oo qabilsan safety purpose ama ujeedada qabilsan marka la isweydiiyo horta earth wire maxay tahay la xariga oo talo bixiyay earth xariga waxa earth wire lagu bixiyay waxa la yiraahdo waa earth it baa la yiraahdaa earth it earth it waxa laga wadaa earth it waxa laga wadaa waa connected to earth macnaa waa xarig dhulka lagu xiray oo xariga ujeedada dhulka lagu xiray waa maxay halu jeeda dhulka lagu xidhaayo waxa la doonayaa waa xarig loogu talagalay qulqulka elektriga ama karantka dheeraadka ee soo gala appliance-ka inuu dhulka geliyo waliba waa karantka aan loo baahnayn xarigani midab ma leeyahay jawaabtu waa haa oo kalarkiisu markaynu ka hadlayno xagga kalarka ama midabka markaynu ka hadlayno waxa la yiraahdaa waa green xarigani waa green marka qaarkoodna laba kalar bay isugu jiraayo waxa la yiraahdaa waa green and yellow labada midab isugu jira waa xarig cagaar iyo huruud ah ama waa xarig cagaar ah oo green ah ujeedada xariga loo isticmaalayo waa maxay ama hadafka loo isticmaalayo waa for safety purpose ujeedadiisu waa ujeeda ah in badbaado oo kaliya tan weeyo waa for safety badiya xariggan waxaynu ku aragnaa dab qaybis fiishta guriga godadka dabka lagala soo baxay ee fiishta kuwa saddexda god leh god ka saddexaad ee xagga sare ku yaala waa earth wire baa la yidhahdaa oo e baa ku ag qoran godkaasi waxaa la yidhahdaa top socket waa godka xagga sare ku yaala waa earth wire weeye oo e daasa ku qoran gubahan waxa la yidhahdaa bahasha powerpoint baa la yidhahdaa powerpoint ama power socketna waa la yidhahdaa waa dab qaybisada ama aynu raaxdo waxaan jeedaa fiishta dabka laga qaato ee gidaar ku taala labada god ee kale midna waa leaf midna waa neutral waana kugu qoran yihiin l iyo n ayaa inta badan aad ku arki doontaa oo kugu qoran xarigga la yidhaahdo earth wire halkee lagu isticmaalaa it is used in badiyaa waxa lagu isticmaalaa ko 3 pin plug iyo metal casing appliances waxa lagu isticmaalaa balaaga la geliyo fiishta ama xariga saddexda god leh ee la geliyo fiishta intii seer oo hore la yidhaahdaa plug 3 pin plug iyo metal casing appliance qalabka dushooda sare ay inta badan birta tahay okay waxaan ku horeynaa 3 pin plug bin ku horeynaa 3 hadii chair qaybisa fiishta saddexda god leh ama power socket ka saddexda god leh waxa gala xarig isaguna saddex elig leh xarku waa laba midow ama waa xarig laba elig leh sida kaas oo kale oo la geliyo maxaan ku dhahdaa fiishta ama waa xarig saddex elig leh sida kaay halka aan ku hayno oo kale imankani saddex elig buu leeyahay saadarkaysa saddexda helig ee uu leeyahay xariggaasi waxa la yidhaahdaa 3 pin plug labada helig kaasina waa leaf kaasina waa neutral kaas sare oo kaynu u soconaa ayaa earth wire-kiya xarigga godka saddexaad ee sare ayaa earth wire-ka ah qaybisa kastana ama fiishtana iyaduna saasoo kale fiishtan la gelinaya xariggani waxa ay leedahay saddexda god bay kala leedahay marka godkaasina waa haduu godkaasi noqdo leaf ka kalena waa neutral kaasina wuxuu noqonayaa earth wire earth socket buu noqonayaa earth socket ayuu noqonayaa waa godkii maxaa ku dhahday earth wire ku gelayay bay ka dhigantay hadaba pin plug ama 3 pin plug ga intaas ay la dhahdaa 3 pin plug plug waa kan leftarkiisa ay la dhahdaa plug saddex plug buu leeyahay saddex beam baa hadii halka laga furo saddex beam baa gudaha loogu tagaya
xarigii baa gudaha soo gala, aan idhaahdo waa cable, cable. Caag yar baa xarigaa halkaa ka geejiya inta badan oo halkaa ka haya oo la idhaahdo cable grip. Marka hold the cable tightly, cable-ka ayuu si adag u haynayaa ama xarkaha ayuu isku haynayaa. Waa 3-pin plug waxa aynu sharxaynaa. Gudaha waxa ku jira fuse, waa fuse. Okay, 3 pin baa markaa hadaba gudaha uu ku leeyahay. Pin fuse-ku u dhow yahay, pinna meel yaroo hoos isaga yaalaa, pinna halka sare ayuu ku yaalaa. 3 pin, pinka xagga sare ku yaalaa isagu kuma jiro pinanka, waa inuu kuu cadaadaa. Pinkaasi waa waxa la yidhaahdaa earth pin baa la yidhaahdaa, earth pin. Pinka isaga asalkiisa waxa la yidhaahdaa earth pin ayaa loo yaqaanaa. Maxaa earth pin loogu bixiyey? Waxaa ku xidhmaya xarigga cable-ka kasoo dhex baxa ee earth wire-ka loo yaqaano, earth wire. Marka E baa saa ku qoran. Labada pin, labada xarig ee kale waxaa kala gala leaf-ka iyo neutral-ka. Xarigga la yidhaahdo leaf-ku wuxuu toos u gelayaa fuse-ka halkuu ku xidhan yahay. Marka pinka fuse-ka u dhowna waxaa toos ugu xidhmaya leaf wire-ka baa ku xidhmaya. Isla markaana leaf wire-ku wuxuu ku sii xidhmayaa fuse-ka, ayuu ku sii xidhmayaa. Si haddii uu short circuit uu yimaado meesha, uu fuse-kaasi u kala go'o oo uu circuit-kii u gooyo. Xarigga neutral-kuna wuxuu ku xidhmayaa pinka la yidhaahdo neutral pin. Marka kanna waa leaf, kanna waa neutral. Saddexdii xarig hor saasay kala noqonayaan. Ka aynu socono marka waa earth wire-ka, wuxuu ku xidhan yahay 3-pin plug. Xagga ugu sarreeya, pinka ugu sarreeya ayuu earth wire-ku ku xidhan yahay. Saddexda xarig maxaad ku kala garanaysaa? Waxaad ku kala garanaysaa xariggan ku yidhi waxa la yidhaahdaa leaf. Leaf midabkiisu waa brown, waa bunni. Xariggan ku yidhi waxa la yidhaahdaa neutral. Neutral midabkiisu waa blue, waa midab blue-ga ama waa madow, waa black baa laga dhigaa mararka qaarkood. Xariggan ku yidhi waxa la yidhaahdaa earth wire. Earth, earth wire midabkiisu waa cagaar ama waa green, waa akhtar midabkiisu. Marka saddexda xarig waxaad ku kala garataa ama aad ku kala socdaa midabada ayaad ku kala soocaysaa. Okay, kaas waa 3-pin plug. Waxa kaloo loo isticmaalaa earth wire-ka metal casing appliance. Waxaa loo isticmaalaa metal casing appliance-ka alaabooyinka dusha sare kule birta ama metal-ka kule ayaa loo isticmaalaa. Oo metal casing appliance-ku markaynu general form siino waa wixii alaaba example da waxa soo gelaya meesha electric kettle baa soo gelaya. Electric kettle ayaa meesha soo gelaya. Kilaadhida electric-ga waa wixii alaaba ee electric-ga ku shaqeeya ee dusha sarada birka ah. Structure-kaas oo kale haddaynu soo qaadano waa metal, waa birtii kasoo qaadato. Birtu waxay leedahay qaybta electric-ga isticmaasha oo gudaha ku jirta. Qaybta electric-ga isticmaasha gudaha ku jirta inta badan oo magaceeda waxaa la yidhaahdaa heating element. Labada xarig, xarigga aynu nidhi waxa la yidhaahdaa leaf uu soo gelaya, laakiin xarigga leafka waxa ku xidhan fuse. Fuse baa ku xidhan. Xarigga kasoo noqonaya ama kasoo baxayaana, xarigga dibadda uga soo baxayaana waa neutral. Kana waa leaf, kana waa neutral. Xarig saddexaad baa jira oo aan gudaha gelin laakiin birta, waayetana waa metal case. Waa metal case. Waa khafiskii sare dusha ee birta ah weeye. Xariggaasi birta laftirkeeda ayuu ku dhagan yahay. Marka xariggaasi si toosa ayuu dhulka ugu xidhan yahay, toos buu dhulka ugalaa. Xariggaasna waa earth wire-ki weeye. Haddii marka uu dhaco fault oo uu leaf wire-kaasi taabto birta, waxaa dhacaya wax la yidhaahdo short circuit. Short circuit-kana waxay horeyn u tilmaamnay oo laba sababood mid buu ku yimaadaa ama labada xarig oo istaabta waa leaf-ka iyo neutral-ka. Short circuit bay sameeyaan. Ama xariga leaf-ka oo taabta bir ama birta appliance-kaad isticmaalayso hadduu yahay metal casing. Oo metal casing macnaha waa dusha sare ama khafiska sare ayaa bira. Khafiska birta hadduu taabto leaf wire-ku, taasina waxay keenaysaa
short circuit bay keenaysaa. Marka short circuitku wuxuu dhalinayaa qulqul aan loo baahnayn intuu ka yimaado leaf wire-ka inuu birtii dhex maro. Qofka markaa taabto birtaasi waxaa ku dhacaya wax la yiraahdo electric shock. Any person who touches the metal case will get an electric shock. Qof kastoo birta taabta wuxuu helayaa electric shock ayuu helayaa. Marka sidaa daraaddeed current kii hore ka badan baa meesha soo gelaya. If the leaf wire touches the metal case, haddii xarigga leaf wire-ku uu taabto birta metal case-ku waa birta dusha, a large current flows from the leaf wire to the earth. Current aad u fara badan baa leaf wire-ka ka imanaya dibedna xagga dhulka u soconaya. Markaas through the earth wire hadhow toolada wuxuu dhex maraya waa earth wire-kii. Okay, and a fuse breaks. Dibedna fuse-kii baa ayaa gubanaya ama qarxaya oo kala go'aya. Marka fuse-kaasi markuu kala go'o, waa current saa'idaa soo galay meeshii. Fuse-kii wuu ka badanyahay oo waa excess current. Fuse-kii markaa fuse reading-kii hadduu ka bato wuu gubanaya fuse-kii. Circuit-kii wuu jaraya fuse-ku. This makes the appliance safe. Arrintan waxay ka dhigaysaa appliance-kaagii ama waxay ka dhigaysaa qalabkaagii agabkii aad isticmaalaysay mid safe ah oo badbaadi bay kaaga dhigaysaa. Waa assumption muuqaal xildhi umaynu niyoonna. Waa laga yaabaa inaanu sababku qurux badnaanay. Kalligaasi hadii jeer kalligu wuxuu leeyahay xarig. Xarig la geliyo fishta. Xariggaasi waa cable. Wuxuu u badan yahay inta badan kalaadhida waa 3-pin plug. Saddexdii plug buu leeyahay. Plug waa inta la geliyo fishta. Marka maadaama 3-pin plug yahay, plug-gaasi waa leaf. Kaasina waa earth. Kaasina waa neutral. Gudaha kalliga waxaa ku jirta heating element. Qaybtii marka dabka la soo geliyo kululaanaysay ee haddii biyo wax lagu karinayaba heatka siinaysay. Qaybtan markaa saddexda xarig, laba xarig oo kamid ah qaybtan ku xidhan. Matalan xarigga leafku wuu ku xidhan yahay, waxaanu si toosa haddana ugu xidhanyahay maxay blaga la yidhaahdo leafka ayuu ku xidhan yahay. Neutralkuna wuu ku xidhan yahayo, isaguna si toosa neutralkuna wuxuu ku xidhan yahay blaga labaad ee loo yaqaano neutralka ayuu ku xidhan yahay. Laakiin xarigga la yidhaahdo earth wire-ku, earth wire-ku kuma xidhna labada midne, wuxuu ku xidhan yahay birta. Birta kalliga waa metal dushiisani, birta gidaarka birtu saa ugu dhejisanayso. Xag sare iyo xag hoose labadaba kii la doonada waa lagaga dhejin karaa, mar hadduu birtun ku dhejisayay halkaaba kaga dheji, birta ayuu isagu taabsiisay. Ujeeddada birta loogu dhejiyay waanu tilmaamaynaa, si visualizinaynu u tilmaamaynaa. Waxaad ka soo qaadaa gidaarkii guriga waaba kan. Gidaarka guriga waxaa ku yaala fish. Fishdii saddexda god lahayd ee la gelinayay ee dabka laga soo qaadanayay ayaa ku taala. Godkaasi waa godkii leafka, godkaasina waa earthkii, godkaasina waa neutralkii. Waa inuu leafku godka leafka waa inuu galaa, godka leafka waa inuu galaa. Earthkuna godka inuu yidhi earth baa la yidhaa waa inuu galaa, neutralkuna ka neutralka waa inuu galaa. Laakiin xariggii dabka halkan ku jira, gidaarku ku jira, wadda kalligu markaad saa ugeliso fiishta, dabkii wuxuu ka soo qaadanayaa gidaarka. Xarigga dabka gurigu iskama lahee waa lagu soo talaalay oo guriga waxaa dul mara xarkihii warshadda leerka. Power station-ka xarkiheedii ayaa guriga saa dul mara. Wadda waddada guriga dushiisay marayaan magaalada dabka loo qaybinaya. Gurigiina oo kaliya kuma koobna, magaalada oo dhan baa dabkii loo qaybinaya. Laakiin gurigiina waa loo soo talaalay oo ka soo qaad xariggaasi inuu yahay leaf, kaasina inuu yahay neutral. Ka soo qaaday xarigga leafka waa la soo talaalanayaa oo la soo wicinayaa, wuxuu si toos u gelayaa leafka ayuu si toos u gelayaa. Ka neutralkana isagana saasoo kale waa la soo talaalayaa oo waa laga soo talaalanayaa, wuxuu si toos usoo gelayaa neutralka ayuu soo gelayaa. Guriga marka la doonayo dabka in loo qaybiyo labada xarig ee guriga soo galay, unba dabka laga kala qaataa. Oo waxa weeyaan xarigga neutralkana dabkii waa laga qaadanayaa, xarigga leafkana dabkii waa laga qaadanayaa, waa laga talaalayaa. Marka laambadaha gurigu labadan bay ku kala xidhan yihiin, labadaas bay ku kala xidhan yihiin. Laambadaha guriga oo dhan labadaas bay ku kala xidhan, waxay u dhexeeyaan leafka iyo neutralka, waa inay labaduba ku xidhnaadaan guriga laambadihiisu.
oo dabkii si toosa ayuu gurigii markaa u wada helayaa oo laambad kasta liifkii iyo neutralkii dabkii way ka helaysaa. Laakiin fishtii guriga waynu aragnaayo liifkiina waa kana uu soo galo liifka xarigga liif ku toos u galay. Xarigii neutralka ahaana waa kana uu soo galo wuxuu ku beegay godka neutralka ayuu ku beegay. Waxaan ujeedaa xarigii liif wayrku uu soo galo godkii liif ku soo gelaya marka fishta la eego. Xarigii neutralka ahaana wuxuu soo gelayaa godkii neutralka ayuu soo gelayaa. Waxaana waa fishtii intani waa fishtii dabka laga qaadanayay intaa saddexdeedii gudna waa kuwa. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye ma jiro wax xariga oo ka yimaada xagga warshadda leerka oo la yidhaahdo airswire. Haddaba airswireka xagguu uga imanaya xarigu? Airswireku ma aha xarig xagga warshadda ka yimaada, ee waa xarig marka horeba gurigaaga ku dhex samaysan. Sidaa daraaddeed gidaarka guriga ayaa dhulka ayaa xarig lagu aasaa, dabeedna gidaarku soo dhex raacaa. Xariggaasi gidaarka guriga dhexdiisa ayuu soo raacaya. Gidaarka gurigu soo dhex raacaya wuxuu soo gelayaa godka earthka. Marka la geliyo kiligii dabka la geliyo balaaggaas three beam balaag wuxuu kala gelayaa socketkii buu gelayaa. Marka liifku balaagga liifku godka liifka, balaaggan earthkuna godka earthka, balaaggan neutralkuna godka neutralka ayuu ku deegmayaa. Karantkii bay soo qaadayaan. Karantkii markaa heaterkan ayaa qaadanaya. Heating effect of current-ka ayuu ka faa'iideysanaya, wuu kululaanayaa. Haddaba mararka qaar baa waxaa dhici karta xarigga aynu nihi waxaa la yidhaahdaa leaf wire ee halkaas soo maraya inuu go'o ayaa dhacda sometimes oo uu taabto kildhiga laftarkiisa. Guduu ka go'i karaa, markaasuu kildhiga taaban karaa. Marka waxaa dhacaya wax la yidhaahdo short circuit. Waxaa meesha ka dhacaya in current-kii wirekan uu siday, leaf wirekan current-kii uu siday inuu soo kordho, waayo wuxuu helay wadar resistance-keedu yaryahay. Markan hore wuxuu ku xidhnaa, haddaad saa u eegto heater buu ku xidhnaa. Heaterkana waa high resistance buu leeyahay. Markuu kasoo go'ay oo kildhigii kusoo dhacay, birtan kildhigu waa very low resistance. Therefore hadduu karantku helo wadar resistance-keedu hooseeyo, qulqulka karantku wuu soo kordhaa. Marka large current flows from the leaf wire through the metal case of the kettle. Karant fara badan baa ka imanaya leaf wirekii, birtanu dhex marayaa, dabeedna airs wirekii buu dhex marayaa, airskii baa celinaya, halkuu geynayaa, wuxuu geynayaa godkii airska ayuu dib ugu celinaya, halkuu geynayaa towards the airs, dhulkaasaa lagu gelinayaa dabkii. Markaa aqalada imka la dhiso inta badan xariga airs wirka waa laga reebaa, laakiin in lagu daraa aad bay muhiim ugu tahay. Sidaa daraaddeed airs wirekii qulqulkii electric currentku dhulku horta saa ku gelayaa, wixii dheeraad ahaa excess currentkii meesha soo maray, xataa currentkii saa'idka ahaa oo dhan. Eeg, waxaan ku wadada u haystaa waa leaf wirekii, birtuu dhex marayaa, dabeetana airs wirekii wada kalaba madahba, wada kalu hayaaba ma jiro. Waayo dee iskuma xidhna leafka iyo neutralku. Hadda leafkii birtuu taabtay, marka currentku waa inuu birta raacaa, waa inuu raacaa xariga. Maxaa ku yidhi birta waxaa lagu dhejiyaa xariga airs wireka. Marka xariggan airs wireku mar hadduu maadaama birta haysto, currentkii isaga qaadaya, dabeetna dib uu celinayaa godkii wuxuu ku noqonayaa la waa kan ku jira kana fishtii airs wirekiisi caadiga ahaa wadadiisii buu haysanayaa, dhulku toos ku gelayaa markaa karantkii. Marka karantku maadaamuu soo kordhay, inta badan xariga leaf wireka waxaa ku fuse baa lagu xidhaa. Marka karantka dheeraadka ah markuu helay wadada resistance-keedu yaryahay meesha soo maray ayaa sababaya fuse-kii inuu dhalaalo. Marka the fuse melts and breaks the circuit. Fuse-kii marka la yiraahdo wuu dhalaalayaa oo circuit-ku buu kala goynayaa, waa markaa markuu circuit-ka kala go'o appliance-kaagii waa safe. Adigaagii ag joogina safe baa tahayo, kaliya haddaad taabato electric shock qaadimaysid oo waad ka badbaadaysa. Waxaana waxay ku dhacayaan within milliseconds bay ku dhacayaan, wax second ka yar ayay ku dhacayaan, muddo aad u kooban. Waayo isla marka kara dheeraadii meesha soo maray fuse-ku wuu dhalaalayaa. Markaaba dadkii uu ka go'aya, waxaad garanaysaa markaa inuu fuse-kii go'ay marka dab laga waayo. Marka halkan wax shoori kamay dhicin oo mushkiladi kamay dhicin, laakiin halkuu shoorku ka dhacay kiliga dhexdiisu shoorku ka dhacay. Waayo qodobkaasi waa qodobkii ugu dambeeyey ee for safety purpose